بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا sida aad la socoteen maalmahan waxa ka socday magaalada Muqdisho imtixaanki qabuulka ama loogu tartamayay deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom. Barnaamijkan deeqda waxbarasho ay bixinayso shirkadda gaarsiinta Hormuud Telecom waa barnaamij ugu horreeyay dalka Soomaaliya ee noociisa ah. Shirkadda gaarsiinta Hormuud Telecom ay bixinayso dhammaan kharashka ardayga imtixaanka ku guuleysta ee noqda ardayda ugu sare marta 4 sano ee jaamacadda dhiganayo. Barnaamijka imtixaanka waxaa dejiyey macalimiin ka mid ah macalimiinta dalka Soomaaliya aad mataqaanaa loogu yaqaano, leh khibrad waxbarasho oo macalinimo oo muddo dheer ah, leh khibrad waxbarasho oo ah dejinta imtixaanaadka, leh khibrad waxbarasho oo ah xagga xitaa manaahijta. Guddigaas dejiyey imtixaanka waa guddiga madax bannaan ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Waxaan lagu soo xulay aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo ammaanadooda. Imtixaanka way dejiyeen, waa la daabacay. Imtixaanka markii la daabacay, waxuu watay imtixaanka warqad yar oo slip ah oo arday ku qoray magaciisa iyo roll numberkiisa iyo meel bannaan oo ay ku qoran tahay serial. Marka hadda imtixaanka waa la saxayaa, meesha ay ku qoran serialka ee bannaaneed ayaa waxaa la siinayaa number. Numberkaas waxaa asaga lagu dul qorayaa imtixaanka dushiisa. Marka warqadda uu magaca ku qoran yahay ardayga iyo roll numberkiisi waa laga fujinayaa marka imtixaankii. Waxaana u diyaarinay macalimiinta inay saxaan. Macalimiinta saxi doonto qudhuud waxaa lagu soo xulay isla kriteriyada aan kor ku soo sheegay oo ah in ay aqoon u leeyihiin dejinta iyo saxitaanka imtixaanada horeyna ay ugu soo shaqeeyeen hawshan. Waana macalimiin wax ka dhiga jaamacadaha iyo iskuulada ku yaal magaalada tan Muqdisho oo khibraddan iyo aqoontaas iyo ammaanadaasna lagu ogyahay. Marka imtixaanka macalinka saxi doono ma garanayo qof uu yahay. Waan ka fogaanaa warqaddaas oo lagu qoray magaca iyo nambarka ardayga waa laga fujiyay imtixaanka. Marka macalinka wuxuu saxayaa warqaddii imtixaanka oo ay ku qorantahay su-aalihii iyo jawaabihii. Marka warqadkaas marka la siiyo arday kasta markiska ama buundada uu keeno, hadhow serial numberka warqadda aan lagu dul qoray ayaa waxaa la raadinayaa magaciisii. Sidaas ayaana waxaa la samayn doonaa marka hore inta xataa magaca la soo sheegin serial numberka warqadda ku dul qoran kuna qoran magaca ardayga magaciisii ayaa waxaa lagu horqori doonaa buundada uu keenay. Sidaas ayaa marka waxaa soo bixi doona ardayda sida ay u kala sarreeyaan. Waxaan la qaadan doonaa numberka loogu talagasanka in la qaato oo loo qaadan doona sida ay u kala sarreeyaan. Sanadka dambena sidaasoo kale barsaska ayuu mari doonaa. Waxaan ku talagalay imtixaankan inuu ahaado imtixaan u dhaca si cadaalad ah, ardayda Soomaaliyeedna ay u tartamaan si cadaalad ah oo furan oo haba yaraatee mataqaanaa ka madax bannaan ama mataqaanaa aysan haba yaraatee wax shaki ah aanu geli karin. Waay arrintan anaga waxay nagu tahay runtii ammaano iyo kalsooni dadka Soomaaliyeed ayna siiyaan. Anagana sidaas ayaan u fulinayna. Waxaan rabnaa inuu noqdo imtixaankan iyo nidaamkan hab ama nidaam ama model mataqaana ku deesho leh oo khibrad iyo waayo-aragnimo laga korsado ayna noqoto dadka Soomaaliyeed meel ay kusoo hirtaan.